Ardayda dugsiga sare ee qadiimiga ah ee Qalax ayaa dibadbax ballaaran ka sameeyay gudaha magaalada, waxayna mudaharaad salmi ah kala hortageen xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley. Ardaydan oo ka cabanaysay maamulka dugsiga sare ee Qalax ayaa mudaharaadkooda oo salmi ah ka hor sameeyay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Gabiley. Ciidamada booliska oo soo gaaray goobta mudaharaadku ka socdo ayaa ardayda mudaharaadka waday, ku dareeriyey rasaas, sidoo kalena xabsiga u taxaabay arday. Maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley oo dhankooga aan wax ka weydiinay cabashadani ayaa waxay ku jawaabeen. Wadarka Sensaka oo saad sheegteen hogaa ardayaba soo baxday, ardayda soo baxday ma jirin wax cabashada, dugsigu si fiican buu shaqaynayay oo howlihiisu way saxsanaayeen. Ardaygu waxa weeye nidaam buu leeyahay, nidaamka wuxuu leeyahay waxa weeye ardaygu hadduu wax ka cabanayo waa inuu marka horeysa maamulihiisa u gudbiyo, hadduu xiisas ka cabanayo maamuluhu hadduu ay xitaa ay jawaab ka waayaan dee kormeerkii iyo mas-uuliyiinta kale waxbarashada, xafiiska waxbarashadu wuxuu u taagan yahay waxbarashada tayeynteeda iyo dhismeega ayrna yimaadaan bay saaka markay arday soo baxdeen ogaanay. Halkan baan isku weydnay, waa kuwii xafiiska hor yimiday markaad sawirada ka qaadayseen, wax allaale waxay haba yaraateen noo sheegeen ardaydaasi ma jirto cabashaa oo ilaa hadda ay noo sheegeen. Inaan maqal haba yaraatee ardaydaasi waxay ka cabanayeen iyo wax jiray toona, halkaa unbaan ku baraarugnay ardaydaasi iyagoo jooga. Markaa taasi wabata aanu baadhayno sababta ay ardaydaasi waxay ka cabanayeen ay marka horeba usoo gudbin waayeen, waana la baadhayaa, kana hor dhici mayno. Maamulaha dugsiga sare ee Qalax oo isagana dhankiisa aan wax ka weydiinay cabashadani loo soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi: ardayda markaa wixii tabasha ee jirta annagu waxaanu diyaar u ahayn inaanu xalino, laakiinse mayso marin nidaamkii ardaynimo. Iskuulkana iyagoo waqtigii nusu saaca ahaabay ka soo baxeen, wax cabasho waqtigaa iskuulka ka jirtay oo inoo soo gudbiyeenna may jirin. Ardaydani inkastoo aanay wax khasaara ah oo muuqda gaarsiin xarumaha wasaaradda waxbarashada, haddana mudaharaadkooda waxaa si weyn looga dareemay guud ahaan degmada Gabiley, waxaana jidad ka tuqnaa ciidamo badan oo boolis ah. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Casay, Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.